dowladaha Jubaland iyo Puntland ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir socday laba maalmood sanad 2020 ilaa 2020 bishan August 2020 waxay ku yeesheen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland madaxweynayaasha labada dowladood mudane Ahmed Maxamed Islaan iyo mudane Saciid Cabdullaahi Dini ayaa shirkooda uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka Soomaaliya madaxweynayaashu waxay kaloo ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee Puntland iyo Jubaland. Muddadii ay socdeen wadahadallada waxaa qabsoomay shirar gooni-gooni ah oo diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-2021. Waxaa dhinac socday shirar farsamo oo dhex marayay guddiyo labada dhinac ka kala socday, kana koobnaa wasiiro, xildhibaano iyo la taliyaal sare ayaa waxaa lagu falanqeeyey arrimaha farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Madaxweynayaasha ayaa dhankooda waxay shirar wadatashi ah la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka Puntland, madaxweynayaashii hore ee Puntland, xubno ka socda labada aqal ee federaalka, siyaasiyiin rugcada ah iyo madax ka tirsan ururada bulshada rayidka. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirar shirka Garoowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Dowladaha Jubaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo, kuna dhacda waqtigeedii si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubaland iyo Puntland waxay uga mahadcelinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku dhacda loona dhan yahay. Wabillaahi tawfiiq.